waa subaxnimo khamiisa taariikhdun ay ku beegan tahay todoby tobanka bisha novembar sanada labakun ababaatanka kusoo dhawaada warka suwaxnimo ee shabakada sirta meedia sidaay shabakada sirta meediya u xaqiijiyeen ilo looqaateena oo u dhunduloola hogaanka ciidanka مدحوينها الصوماليا حسن شق محمود أي إزبد الكوسة من دونه جانك السريع إذا ماذا قلب كسيدا سيدا يحقوه تلمام يان تليها عيدا كحوق الدلك الصومالية جنرال أدواء يوسف راجي تليها عيدا كلوكت جنرال محمد تهليل بيحي تليها عيدا كبوليس الصومالية جنرال عبد حسن حجار أي حلك بنين دون السنة ضبطا كديب تليها جورجور يا بندولها عيدا كحوق الدلك هي يجون كجروه جانك اللي راعدين دونه عصي شيء إلا يهدا ورقبة كشبكة السيرت ميديا صومالين مجايد الرسمي جاء إسرائيل شبه دليسا هو جانك هذا حفيز xogaha <mogha> qaar ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ka dhigi doono shaksi kasoo jeeda deegaanada puntland halka uu taliyaha ciidanka booliska ka dhigi ka doono sarkaal kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed sidoo kale waxaa la, la filayaa in isna xilka laga qaado gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir cali cabdi wardheere cali yare oo ka mid ahaa taageerayaashii madaxweyne farmaajo inkasto uu dhawaan dhinac kale isku rogay asigoo doonaya in kursigiisa loo dhaafo waxaana xilkiisa loo saadaalinayaa محمد أحمد ديري أو كم قعدير أو حل كاسي هرو أسوا قبتي وحكة بدل كعيدا كا كأي كسو آدي سا حيل مالمه اللي في هكذا قلي دجال الشباب إيش كان يسوب صوب حين ورش يجي يا إنت ليا عيدا كحوق دلك سو أمري إن قارك مذا فرماها على صوبنا يو معلين كهرياء هاد مركي شبكة سيرت ميديا أي صوبن دكتي إنت قال كي كرن كأحد على الشباب أسرع يا إنجبي أهم بوفش الكسور ماذو وحنا مالين بمالين بسيسي بيسسي يا deegaanada ay faaruujinayaan ciidamada macawiisleyda iyo deegaanada ay dib u qabsanayaan kooxda argagixisada ah ee al-shabaab dagaalka oo markii hore shacabku u haysteen mid dhab ah oo shabaab lagaga taqaluusi doono ayaa hadda noqday dagaal mansab iyo maal lagu goobayo iyadoo arinku wo halkaa jooga ayaa haddana waxaa bilaabatay qayladhaan ka soo yeeraysa xildhibaanada baarlamaanka federaalk soomaaliya xildhibaan maxamed ibraahim macalimu ayaa noqday xildhibaankii ugu horeeyey afka furta isagoo ka dhawaajiyey in dagaalkii al-shabaab lagula jiray u hakadgalay xildhibaan maxamed ibraahim macalimu oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa walaac horleh ka muujiyay gaabiska maalmihii ugu dambeeya ku yimid dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab xildhibaan maxamed ibraahim macalimu ayaa sheegay in hakad ku yimaada dagaalka ka dhankaa kooxda al-shabaab ay fursad u siinaysa dib u soo rogaalcelinta argagixisada jabka xoogan lagu gaarsiiyey dagaalkay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hakad u gala dagaalka ka dhankaa khabaariijta waxa ay siinaysaa fursad ay dib isugu soo aruursadaan kadib jabkii cuslaa ee soo gaaray geesa loo aad kuleelka ayaa lagu gooyaa ayuu yidhi xildhibaan maxamed ibraahim macalimu hadalka macalimow ayaa imaanaya iyadoo la dareemaya in hoosudhac weyn uu ku yimid dagaalkii ka dhankaa kooxda al-shabaab kaasoo markii hore ka soo bilowday deegaanada gobolka hiiraan iyadoo ninkii warbaahinta aad ula falgalay ee cali jayto cusmaan uu haatan muqdisho ku sugan yahay isagoona halkaa ka bilaabay gorgortan siyaasadeed iyo mid dhaqaale maadaama uu muddo kooban aad isugu soo canbixiyay dagaalka walow uusan isaga dagaalgalin balse keliya hadafkiisuu ahaa ismuujin iyo sidii uu saaxadda siyaasadda si rasmi a ugu soo biiri lahaa maadaama hadda siyaasadda uu ka joogo maqaam hoosoo ah gudoomiye goboleed waxayse hadda u muuqataa in dadaalkiisu uu midho dhalay maadaama madaxtooyada looga yeeray lagana yaaba inuu halkaasi kasoo helo dhaqaale iyo mid ka culis xilka uu haatan hayo ciidamada dawladda ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey faaruujiye deegaano iyo magaalooyin ay ka qabsadeen kooxda al-shabaab taasoo dagaalka lagula jiro kooxdan ka dhigaysa mid aan dhammaad lahayn shacabkana jahwareer iyo quus ay ka joogaan waxaa jirtay warbixintii aan maalin ka hor soo gudbinay inay ka cariysiiso horjoogayaal badan oo maleeshiyaadka macwiisleyda ka tirsan waxaa jirtay in xitaa qaar aynala soo xihiireen qaarna naga codsaday in aan warbixinta ka saarno barteena balse sirta meediya warbixintii mar lagu daawaco lagama yaabo in laga saaro si walboo ay ku gubto amaba aad uga caruurto wax micnaha nooma lahan keliya waxaa inooga muhiimsan xogta xaqiiqda ah aan bulshadeena u gudbinayno wasiirkii horee wasaaraddawaxbarashada dwlad gobaleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdiraxmaan cismaan malaaq ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee maamulkaasi xilli haatan laysu hayo qabsoomida doorashada madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdiramaancismaan ayaa eedeemo culus u jeediyey madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed loftegren isagoona sheegay inuu isku dayayo inuu kordhisto muduxleedkiisa sidoo kale waxauu hoosta ka xariiqay in weli uusan diyaar u ahayn inuu qabto doorashada hoggaanka guud ee koonfur galbeed soomaaliya maamulka koonfur galbeed hoggaankiisa wakhtigiisii waa la joogaa waa in doorasho wakhtigeedii uu ku qabtaa laakiin loftegren xilligan uma diyaarsanaa in doorasho uu qabto ayuu yidhi malaaq wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in madaxweynaha uu hareer maray dastuurka koonfur galbeed islamarkaanuu samaystay muddo korarsi sharcidaraa wux uu rabaa inuu sii joogo muddokorarsi jeebkiisa ayuu samaystay dastuurka koonfur galbeed soomaaliyana wo uu ku xadgudbay ayuu hadalkiisa sii raaciyey ugu dambeyn wux uu si kulol u cambaariyey xarigga xubnaha mucaaradka loogu geystay magaalada baydhaba isagoona xaqiijiyey إن الله يهدى طبان حب لوحري لغو حيري أما قلدا أبي دبا حالة السياسة دي دي كونفر قلبيد سوماليا يهى تانا مثكا عصان وحنا تاقن حيسد ودحيس مدحوينا كونفر قلبيد يمو عارد كو يين ماشي كساران وقاميا كونفر قلبيد عبد عزيز حسن محمد لفتقرين لفتقرين يهى تان كو سوغن مقلدا براوة أو كل ما حساس يو كو دي سلامر وغيد دقال كدنا الشباب إن أو كبلا بدون ما وقبل كشباب الله الدح سيد جنا ذا الشباب يكجس وجين قبل كسي جبي هم با وقصارو بالصوحة مغنا يلف تجران إنه كمر مرسيان ويد قال كل قلتشر على الشباب أو هاتا ذاتك كسو شيء ذا دي جنا ذا كونفروج البد بدي يسون كونا عصنين هو مدحوينها كونفروج البد عبد العزيز حسن محمد لف تجران أو يسقط ديارنا يعني جبي ماشي كصاران هو جامي يلف في الصومال يا يسقط ديسيني غبو جسح سدك تاجن ديغانا دا كونفور قل بيت سوماليا وحانا سعونا يد دا لن لغود دون ايو ان لو غهر ارين تاكت تاگن قل كسري عبدي حاشي عبد الله او يوهيلين ايان قدو ميكو اي كسري علي شعبان ابراهيم يا اللباد عبد الله علي حرسي تيما عد كل ايا كولان حساسيا حرون تاغ الكسرة كلها غاتي قبل كهيران علي جايت عثمان وكسو جن مجلة مقدشة عاصمة دا الصومالية قدوميها قبل كهيران علي جايت عثمان يا قدوم كأقل كسرة وجوور بحياي هل كي مريان هو الجلة دا كدا كأل الشباب قبل كهيران وحو قدوميها قبل كهيران علي جايت عثمان وش هي قدوم كأقل كسرة يعني مهين تاين دقال كلام مدايو أو صف بالارن لقدر دقاسي مال لقاسو وده جيستو

gobolka hiraan e laga soo horjeedo dagaalamayaasha ururka al-shabaab cali jeyte cusmaan ayaa haatan kulamo xasaasi waxau ka wadaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya isagoona kulamo kala duwan la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan madoobe madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ugaaska beesha xawaadle iyo xildhibaanada baarlamanka ku matala balweynta xawaadle guud ahaandaawadainta ayaan kusooafmer warki a daawanaysajinalasiramdiat dambenaa día de cierta medida